maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Umar Carte Qaalib oo soo qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiirki arrimaha dibadda waxaanu ahaa siyaasi ka caana geyga ee Soomaalidu degto waxaan dulmuli doonaa taariikh kooban uu lahaa siyaasi Umar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1930kii waxaanu waxbarashada hoose dhexe ku qaatay magaalada Hargeysa waxa la sheegay in dugsigii sarana uu ku qaatay magaalada Aden ee dalka Yemen markii dambe waxbarashada jaamacadda waxa uu tagay Bristol oo ku taala dalka Ingiriiska markii uu ka soo laabtay 1950yadii waxa uu maamulo ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Laascaanood Hargeysa iyo Barbara waqtigii Ingiriisku maamulayay dalka waxa uu soo laabtay 1980kii waxaana loo magacaabay maamulo ku xigeenka dugsiga dhexe ee Sheekh kadib waxa uu maamulo ka noqday dugsi ku yaala magaalada Gibiley oo boarding ahaa waxa uu ka tirsanaa xisbigii loo oran jiray United Somali Congress markii ay Soomaaliland madax bannaanida ka heshay 26kii Juun 1960kii waxa uu ka mid ahaa raggii siyaasadda Soomaaliland ma jiraa oo hayay waqtigaasi markii kacaanku la wareegay talada Soomaaliya waxa loo magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda 1996kii waxaanu noqday madaxweynaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ilaa 1997kii sanadii 1947kii waxa uu Soomaaliya ku daray ururka jaamacadda carabta waa uu xilka hayay wasiirka arrimaha dibadda ilaa 1977kii Juun 1980kii Umar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay hayeen ee dawladdii hanti-wadaaga iyo xisbigii hanti-wadaaga ee kacaanka Soomaaliyeed waxaanu 7 Febraayo sanadaasi maxkamad la soo taagay Umar Carte Qaalib iyo madaxweyne ku xigeenkii Soomaaliya waqtigaasi Ismaaciil Cali Abokor oo lagu xukumay dil toogasho ah 1980kii kadib 10 sano oo uu xidhnaa laakiin dilkiisa waxa baajiyay cadaadiska ka yimid Soomaaliya beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha waxaana lagu bedelay xabsi lagu hayay xabsi guri oo uu ku jiray 2 sano bishii January 1999kii Maxamed Siyaad Barre ayaa Umar Carte Qaalib u magacaabay ra'iisul wasaaraha sidoo u soo dhiso dawlad wadaaga oo wada hadal la gasha mucaaridkii USC oo gudaha Soomaaliya iyo gudaha Muqdisho soo galay waqtigaasi Maxamed Siyaad Barre waxa laga tuuray 26kii January 1999kii kii ay dawladdu sii burburisay waxa ugu baaqay ciidamada inay hubka ku wareejiyaan jabhadihii dagaalka kula jiray dawladda dhexe Soomaaliya garabkii siyaasadda ee jabhadii USC ayaa Cali Mahdi Umar u doortay madaxweynaha Soomaaliya isna waxa loo doortay waa Umar Carte Qaalib ee ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya jagadaas uu hayay ilaa 1993kii waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Soomaaliland ee ka dhacay magaalada Boorama waxaana u tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland ayuu ku soo laabtay 2002 isagoo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay doorashadii dawladaha hoose ee bishii December ururkaas oo ka mid noqday 3 xisbi ee u soo baxay doorashadaasi Carte Qaalib dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan inuu ahaa siyaasi karti badan quyar socod ah Allaahu naxariistay waxa uu maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Jumbo Aerial TV Hargeysa